waxa ay ku nool yihiin xaalad adag oo ka sii dareysa xilligan marka loo eego dadka danta yar oo u nugul caabuqa safmareenka ah ee coronavirus. Boqolaal qoys oo ku nool kaamka Gorgor ee Garis Valley ayaa waxa ay noloshooda qoysaskani ka maareen jireen dhanka xoogsiga ama murqmaalka, balse hadda intaba ma haystaan oo qof kasta oo loo shaqeynayo waxa uu iska ilaalinayaa si uu u asiibin xanuunka COVID-19. Waa Xaawe Cismaan Cabdi iyo Iishe Xuseen Abuukar, labadooda waxa ay nolosha qoysaskooda markii hore ka maareen jireen xalidda weelka iyo dhaqidda dharka, balse hadda xaalka waa uu isbedelay oo cabsi ayaa timi. Nolosha dhaqow iyo day maruuqsuna iska qaadanay. Subaxdii waa lafoofaa, todoba saac, sideed saac la iska imaha, maalin waa la soo helaa, maalin waa la soo waahaa. Ciyaal aanay rabaan oomay rabaan dharkooda loogu dhaqa, saabuun dharkooda loogu dhaqay rabaan, biyo arfnaa. Xaawe Cismaan Cabdi waa hooyo laba caruur ah ay ka geeriyootay iyo iyada hooyadii dhashay, waxayna u dhinteen macaluul iyo shuban biyood. Daraadhow hooyada iga dhimatay oo iga xanuunsanaaday, haddana alxamdulillah waa la duugay. Hal gabarna waa iga dhimatay, alxamdulillah diriskeena hal gabara ka dhimatay. Hooyada maxay xanuun miyaa qabtay, sidee loo hayay? Labada bari ay xanuunsatay, waqtigaas oo gal alxamdulillah waa xijaabatay. Imisa jir ahayd hooyada? 65. Canug ka dhimatay ma wiil buu ahaa mise gabar? Gabar. Meeqa sano jir ahayd? Umalay ay u dhimatay. Iishe Xuseen Abuukar waxa ay la ildaran tahay xaalad bin aadannimo kadib markii ay dadka ka xirteen albaabaha. Hadda wax ay caruurta siiso ama ay dabka uu shubto ma haysato, waxaana mid ka mid ah caruurteeda uu u dhintay fuuqbax iyo gaajo. Hal gabar ay igu geeriyootay, cudurka shuban biyoodka ayaa igu geeriyootay. Maxaa marka MCH ma geyn? Xil imshiitan geeyo ma ahayn. 11:00 oo maqribnimo aday, 12:00 maqribnimo mantag ay keentay, labo mar camal ay mantagtay. Alxamdulillah farmashiya uroorsi faleeb baa lagu soo xiriiriyey, waa ceemata guri markaa keenay. Alxamdulillah ilaahay heshiisoo geeriyootay. Mise ashaadikaa geeriyootaa? Habeen hore igu geeriyootay shalayaa la aasay. Iishe Xuseen Abuukar iyo Xaawe Cismaan Cabdi waxa ay walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed ka codsadeen in fadliga Rabadaan awgii ay ku soo tabarucaan wax allaale iyo waxa ay u awoodaan, maadaama xilligan ay caruurtooda ay gaajo u geeriyoonayaan. Islaamkii dowladda waxaan ku codsaheynaa inay daawooyin, xarun caafimaad meelahan dhow inay noogu soo furaan, inay waxa anaga oo aan ku soomno inay noo keenaan, bacooyin inay noo keenaan, guryahan deganaha roobka aan ugu soo daadinaa, sida anaga oo guryahani ebel u deganaynu u deganaan karno roob aan ugu soo shubaayo, inaynu soo caabinaa. Waxaan weydiisahaa dhar iidkaas, anfurkaas, saxuurtaas, dhar iidkii, ayaalka iyo bacyaalo iyo mushkulo iyo biyo. Guddoomiyaha Garis Valley Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey xaaladda soo futaartay dadkan danta yar. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha Garis Valley Mudane Cabdiraxmaan Garyare uu dowladda Soomaaliya iyo shacabka ugu baaqay in dadkani lala soo gaaro wax allaale iyo wixii loo awoodo. Walaalada, intaan ka warqabna 4 meeshaas ku dhimatay iyo 3 kaam kale ku dhimatay iyo 2 xanuunsan intaasaan ogna oo isbitaal geeyay. Intaas ka warqabna dhimashada guud waa 4-7 iyo 2 xanuunsan. 9 kaas qofaan ognahay oo 2 ay nool yihiin hadda. Ilaahay hadda ay nool yihiin ficayn, alxamdulillaah, ay kasoo reynayaan. Todobaasna dawaa dhimateen, waxaa leenahay waa caruur iyo waxay isugu jireen dad weyn. Intaba waxay u dhinteen nafaqo xumo ay ahayd, ma dhihi karno maxaa corona dileen, ma dhahayno shuban biyood u dadilaa dileen, ma dhahayno. Laakiin sababa ayaga la xiriirta noloshoodii markay waayeen aasaasiga ahay, qofka difaaciisa dhamaaday, shubana ku dhac waa dhintay. Ilaahay waa xajir rasuulka wuxuu yiri awaluhu raxma wa usuduhu maqfira wa aakhiru cidku min annaar. Waxaan ku jirnaa awalka ugu horreeya naxariistii aan ku jirnaa, waa usuddu waxa la maqfira. Haddaan rabno inoo la dambi dhaafno, waxaan soo xaq 10 dhexe oo maqfira ilaahay dambi dhaaf uu ku sheegay. 10 kudu waxa la waa aakhiru cidku min annaar. Qof kastoo danaynaysa cibaadada bishaan Ramadaan ay leedahay iyo ilaahay naxariista uu ku sheegay in la suu naxariisto, la suu dambi dhaafo, aakhirana naarta la iska xoreeyo, cid kastoo danaynaysa waxa la dadkan walaalkood wax u qabataan, waana soo dhaweynaa anagana ka maamul ahaan. Dadkani ayaa markii hore waxay la ildarnaayeen xaalada isbiirsaday oo dhanka nolosha ah, waxayna haatan u muuqdaan kuwa nolosha qoyska jooga, maadaama ay la kowsadeen
caabuqa corona virus oo saf mareen ah iyo xanuun kale oo uu ka mid yahay shuban biyoodka waxayna ku nool yihiin kaamka gorgor ee duleedka magaalada Muqdisho. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.